السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله يحفظك يا كسر هذا جنالك المديد فيديو عن أيام دونا يا مرة بعد إن أنا وذاقه سببها وحيد تها إن كل وذاقه يو وأرين آد وين أنت بدن صمالي بدن إينن أوجين كور قبين لكن أي مقلان سينا هرون أشياء فيديو عن أتقو أركي دون تان مركز يو إن كود واقه قبل هذا جدو أما جبوينك باقي بقول وحا كجرا أرين آد علوس آد ياد قدرن أبارتي قدرنيت أيا كجرتا وحال الشيغايا انتاس اي انتاسو سانو انين روبكا هاي ستوس اين الوهلين وحادار كيسان سويركا ميشا سارن وحوريهو بابا آيا دادكيو هاي قاجي اون لايل دارن وريهي بياها كوجيران اي قران او حابي ياراتي وح بيا ننجلين اسكاد لافة بيه واد اوجيدان لولكا او حادار كيسان مركا بإذن الله تعالى الله كو باركايو فيديو غان دور فيديو كالي او اي اذا عدا اسكالي هينان اني كلو وداغايا بل آن اذن كغاد احبوح ان شاء الله تعالى حادار كيغاس كالي iyo video بإذن الله تعالى dawasho wacan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxyaabaha murugada laha ee aan aragnay waxa kamid aha dadka iyo dunyada oo si wada siman u wada qoodanayo raashinka ay dadku cunay jireen ma rabnaa hay'adaha degmada degan in markii uu roob daayo wax qataan waxaan rabnaa in hay'adaha halkan baaq uga diraya xilligi wax la qaban lahaa waa la joogaa markaas biyihi roob walbo markaas soo daa uu qabanaya meeshii ahaynaysa xaaladan ma aha xaalad hay'ada kali lagu khaasiyeeyo لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا سوماليا كجرتا مانتان أهض لينو حالتان أهض لينو سياسيين تنحيي كومش خلصين ما حي اللي أدك بالقوتشورة حولي دنتاني وفوها واركز نظان حقا نيف جلو دتوا يالان آرن ويالا أبهارتا وإنو كنتشتا نول كان أنا دقيني كنتم يبقوا قلال أيغو هايستا ayaa wax leh dibaatan haysta caalamka naga soo gar oo laba saddex geelmad gadi xoolo badan ay haystaan laakiin tooda ma arkaan hay'adaha saxan noo sameeyso hay'adaha sidaan noo sameeyso kuwa localka ah kuwa internationalka ah kuwa caalamiga ah baay iyo bakool iyo jubooyinka intaad aan akhbaarta ku hayo waxaa ka jirta abaar ba'an ma aanan ku arkin labadan idaacad iyo mid dowladda ma ahane radio kale idaacad kale telefishin kale oo ka hadlaaya ma aanan arag waa maxay waxaasi waa labadan video aan idin tusi doono insha allahu tacaala alinka daawada indhihiina ku arka hadal yar aan ku darsan doonaa biidnillaahi tacaala nacam allah subxaanahu wa tacaala ayadiisa aan ku hormarino allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alam tara anna allaha anzala min assamaa'i maa'an fatusbixu lardu mukhdaratan ina allaha latiifun khabiir الله سبحانه وتعالى ميادن أركين أن الله أنزل من السماء ماء إنه بيه كسود يجي سماواتك كدبنا فتصبح الأرض مخضرة كدبنا مركي بيه أي سود يجين وقال لك سود يجي أي أرلدي النقطي أمان نقطة يسو مت عنار معك دي غاية نمع ذي الله سبحانه وتعالى نمع ذي الله أوسما ده كسود يجي كدي غيسا فيديو عن خيبتا يلي هوسة مركا محاكم مخضة نعم خيبتا أوجد محاكم مخضة arlaba ba'san haba yaraatee wax agaalan looga jeedin arag busta ka ciisa ayad kale aan kugu daro intaanan video ga bilaabin wa anzalna min as-samaa'i maa'an tahura allahu xulee samaawaadku waxaan ka soo dejinaa biyo taahir ah maxaa markaasi ka mid ah waxyaalaha ay qabtaan linuxiya bihi baldatan maytan wanusqiyahu mimaa khalaqnaa ancaaman waanaasiya kahiira linuxiya bihi baldatan mayta wuxuu alle kow leeyahay waxaan ku waraabinaa oo ku noolaynaa nolosha siinaa oo aan ku soo kicinaa magaaladii oo dhinsan tuuladii oo dhinsan xaafaddii oo dhinsan ayaa lagu noolayaa biyihii samaawaadka ka yimid كدبنا ونسقيه مما خلقنا أنعاما مركا كدب أيا وحان ورابنا بيهاسي انتان أبورني حوليه الله ورابيا إنسانك الله وراب يعني هي الدون كورانا هي قوضنا هي أو ورابا هي عقارك هي كسو بحا هي محا بيه الله وكياني وحي الله أبوري أي أمطأ أي حويانات كل دابة دابة والبقر لذا دوشة سعوتين نفليئة أيو إلهي سبحانه وتعالى ورابيا قيدها الورابيا نعم dhulka lagu waraabiya cagaar ka dhiga sidaa darteed soomaaliya waxaa ka jirta khaasatan gobollo badan baay iyo bakool iyo jubbooyinka intaadan akhbaarta ku hayo waxaa ka jirta abaar ba'an ma aynan arkin raxmadii hadda aan ka sheekaynaynay roobkii hadda aan sheegaynay alle subxaanahu wa tacaala muddadan ma uusan soo dejin fiidiyowadan aan daawana marka bismillah ح
xilli gobolka gado uu wajahayo abaarad daran ayaa si aan ugu kurgalno xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin reer Guraagu. Waxaana saakaarortii ka jarmaadnay degmada Doolow aniga iyo koox wariyaal ah oo ka tirsan warbaahinta raadiyo gado. Safarka waxa hal mar u soo laabta waxyaalaan doonaa inaan isdul taago xoolihii dhintay bal inaan hal mar si fiican u aragno. Waxaa iska leh videogan raadiyo gado ayaa iska leh. Allah barakeeyo walaalaha, khaasatan arrimaha noocan oo kale ah intay maalkooda bixiyaan galaya duurkaasi aaday deegaanadan tusaay ummadda hee indhahooda ku soo jeedinaya. Allahu akbar. U fiirsada xoolahan shaashada hal mar aan weyneeyo, bal u fiirsada. Allah idin barakeeyo fiiriya wa xoolihii. Nacam, shaashadu way weynta, bal u fiirsada oo xoolihii sidaasi xaaladeena ay tahay. Meel ay wax ka cunaan malahan biyo iska badaa, sidaa darteed waxay ku qasban yihiin maxay inay gaajo la dhintaan, haraad la dhintaan. Xaaladan aan haysata Soomaaliya ka jirta. Maantaan aan hadlayno, xaaladan aan hadlayno, siyaasiyiintan waxay ku mashquulsan yihiin waa maxay anigaa ka awood badan. Nacam, halkaasay shacabkii ku baaba'ayaan. Laa ilaaha illa allah. Aan ku laabano video markaan sii wadno arag oo fiiri. Aan ugu kurgalno xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin reer Guraagu. Waxaana saakaarortii ka jarmaadnay degmada Doolow aniga iyo koox wariyaal ah oo ka tirsan warbaahinta raadiyo gado. Safarka waxaa nagu wehelinayay gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Doolow. Ujeedkeenu waxa uu ahaa si aan ugu kuurgalno qaar ka mid ah deegaano hoose meesha isku salaamayaan xilliga kaamiradan iyo wariyaashan ay tageen. U fiirso gudoomiyaha wuxuu fiirinayaa xoolihii baaba'sanaa. Haddaan arkaynay hal mar aan weynay shaashada mar kale. U fiirso wuxuu fiirinayaa markuu imaadaba waxa la tusaya waa maxay xoolihii waa kuwaasaa inaad arkaysaan aan filaya waa kuwaasaa ayagoo halkaa kuwada dhintay ku baaba'aya ay qoraxda iyo ciiddan ay ku cunaysa marka waa kuwaasaa xoolihii imaado degmada Doolow oo ay ka taagan yihiin biyo iyo baad la'aan heerkii ugu sarreysay. Waxyaabihii murugada lahaa ee aan aragnay waxaa ka mid ahaa dadka iyo dunyada oo si wada siman u wada quudanayo raashinkii ay dadku cuni jireen kadib markii uu xaalufay dhammaan dhulkii xooluhu daaqi jiray. Sidoo kale waxaa guray ceelishii iyo warihii biyaha ay ka cabi jireen. Qaar ka mid ah reer Guraaga aan la kulannay ayaa waxa ay noogu warbixiyeen xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin. geela iyo ari iyo magarasa waa arkaysa weesha wax lagu siinhaya, raashin baa la siinhaya. Hadda u fiirsa geela gaajada ka muuqata, ilaah baa idinku dhashay fiirsada. Laa ilaaha illallah. Weeshaasa wax lagu siinhaya allaan u sheegnaa ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dulqaado. Abaar xun baa jirto dadweynaha iyo maamulka degmada iyo inta deeqda bixisa waxaan ka codsanaynaa inay ilaah ku gacan noo fidiyaan. geeliyo saa keetubna ariga iyo loo maxamuuda maba ay joogaan baan qoraynaa. Waa dhammaaday, waa tageen geeli u dambeeyay arkaan ishuu leeyahay, waa arkaan geeli u dambeeyay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay gacan noo taagto, inay maxaan wax nagu tarto. Waxay taagteen oo sultaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya. Wax noolaanay ma jiraan, wax noolaanay ma jiraan. Saan aan u aragno ilaahay subxaana wa tacaala iyo deeqan helin moogi wax aan noolaanay ma jiraan baan qabaa qoraynaa. Dad iyo biyo wax noolaanay ma jiraan. Qayrtii loo dambeysay lama helin, gugi hore lama helin. Adduunyada wixii carari karoon lug lahaa tani waa may aadeen. Wixii kale oo haddii meesha meel aan gaarin waa kuwan hadda xeryaha ku jiro. Waqti uun ilaahay maslaxadeeda ana siiya adag baa lagu jiraa. Duunyadii wax un dhinteena waa jiraan, wax nooloo iska xaraysan waa jiraan, wax un meelaha iskaga luudiyo oo duurarkooda aadeena waa jiraan. waxaa marka meesha ka jira oo ummaddu ay og tahay ama deegaanka laga og yahay gobolka gada maanta inayna xaalad caadi ayna ka jirin, waqti adag inuu ka jiro. ninkii webi iyo biyo u dhowaaba nool yahay, ninkii duur joog ahaa, asagu xaaladiisu waa adagta, waxay ku adag tahay. biyo ma haysto, baad ma haysto, aroor ma gaaro, xoolihi aroor uma gaaraan. anagu intaan xaraynaan u dhaaminayna, waa xaraysan yihiin, waa dhaaminaynaa, biyo usoo u keenayna, meeshaana biyo ugu keena ku waraabinaa. marka waxaan codsanaynaa wixii caalamka oo wax galo, ama dowlad ha noqdo ama caalam weynaha kale ha noqdo, hay-adaha ka socdo caalamka ka socdo ama loo kale ha noqdeen,
ama baalka noqdeena waxaan codsanaynaa in hel la qaban karo ilaahay baa wax qabto ama wax taro oo wax tar iskale bee kale awood ibni aadan in wixii la qaban karona loo qabto ilaahay bay talo u taallaa waxaan talahaas aan ilaahay waxaan ka baryayaan in roob iyo ma dareeqaba ilaahay na siiyo abaarta in ilaahay naga bixiyo haddii wixii la qaban karo waad arkaysaan xoolihi waa kuwa meesha iska tuuran meel loo dareeriyo ma leh meelay u dareerahayaan ma leh waa saan u xaraysan yihin kii duur joogay waa sidoo kale biyo la-aan baa usii dheer baad la-aanta waxaa usii dheer biyo la-aankaas oomaad biibaxadii baa adana wixii abuurteenna ka waxays wax ilaa saacadana cowaad ma helin wax socdo gargaar ma helin waxaa codsanaynaa suduq u sheegay wixii ilaahay baa gargaar bixiyo subxaana watacaala eh wixii usoo gurman garo dowlad hay-ado in halka la soo gaaro xilli adag baa lagu jiraa xoolihii dhinteena waa kuwa arkaysa nataan xagga neefgiilo dhinta waa yaalaan aaran wuu yaallaa aar meeshaas waa yaallaa dadkii waa lailoobaa xooga waxaa la saaray xoolihii ha ahaatee haddana loorka shumuurayda waa $20 weli waxaan indhindhaynaynaa tuulooyinkii markaasi abaarta saamaysay ee hoostegayay degmada doolow soomaaliya halkani haatan aan taaganahay waa war ay ka cabayeen ugu yaraan 10 tuulo waxaa inoo faahfaahiyeen dadkii ka cabi jiray wartaani in ilaa muddo ah aysan wax biyo aan gelin wartani wartina waa tana warta tuulada ka cabi jirtay wartan war weyn bay ahayd hadda ka hor la qoday tuulada loo qoday ilaa 5 tuul camal baa ka cabi jirtay markay biyowdaan hadda gugina ma gelin dayrsa hadana biyo ma gelin waqtigii awgeed labada sanaba hadda biyo la-aan bay ahayd ma biyo ma gelin saas ba waxaa ogaantaan inay waqti ku jiro waqti adag in lagu jiro saas baa ni daliil ah dhanka kale gudoomiya hal mar wax yaraan ku darsanayaa waxay dhex taagan yihiin xaaladan ay hadlayaan hadda wartii dhex taagan yihiin hal arrin haddaan soomaali nahay aadan ugu liidanaa adduunka marka aan fiiriyey inta meel aan maray ama magaalo aan maray ama waddan aan maray meelaha noocan oo kale ah ama biyaha dabcan aan lahayn oo roobku aadka ugu yar yahay dadka maxay sameynaa ma taqaanaa cajiib waxa reer baadiyalan ka hadlaa hadagu reer baadiyalan ka hadlaa dad baadiye joogo oo magaalo aanan waxba ka aqoon ayaan waxaan ku marnay tuulooyin markaasaad arkaysaa war ayagaa samaysanaya kow sidaan nagaan u samaysanno laakiin cajiib waxaa lagu kala duwan yahay ciidda dhowr noocay u kala baxdaa ciid waxaa jirta dhooba noqonaysa caadiyan oo markaasi markaa inta biyo lagu daro dhooba noqonaysa sidii shamiindaday oo kale noqonaysa iyo ciid waxaa jirta aanan dhoobadaasi oo kale noqonayn laakiin ad-adag oo marka la isku daro takriiban shamiindadii la yaqaanay camal noqonaya markaasa waxaa dhacaysa ma taqaana oo aan soo arkay indhaha soo saaray warta ay qoteen mar ala marka ay dhammaan rabto oo ay guri rabto maba guri karta maxaa waxay ku sameeyeen warweyn intay qodaan ayay sidaa ugu malaasaan dhoobooyinkaasi oo ciido la isku dardaray ah intay isu keenaan ayay ku malaasaan shamiindoo kale aga dhigaan markaasaa biyihii roob walbo markaa soo da ah wuu qabanayaa meeshii ahaynaysa dhulkii marka ma liqi karo xataa haddii hee roobku la waayo oo ay dabcan qoraxda qabato dhulkii ma liqaayo wuxuuse u liqayn shamiindoo kale weeyaan qaar saasay sameeyaan qaar badanna waxay sameeyan waa maxay bac ayay dhigaan bacyaash waaweynka ayay dhigaan sidaasay biyaha ku keydsadaan ama annaga dhulkaan qodnaa sida caadada ah qaarna maba qodno dhulkaasi un adiga markaasi iska sidaa ahaaye ilaahay subxana watacala saa u abuuray oo sidaa ka dhigay unaa biyaha noogu da-ah kadib hee waan ka cabnaa markaan roob weynana qoraxdiiya intii yareedee biyaha ka soo haray meesha sii baabi'isa oo dhulkaa liqa wabillahi tawfiiq abaar xun meeshay ka dhacaysaa marka waa xaaladda soomaaliya haddana aan ku sugannaa caalamkaasi baadiyooyinkaasi aan idiin sheegaa iyo tuulooyinkaasi waxyaalahaasay sameystaan marka cid alle ciddii dabcan videowan uu soo gaaro waan hubaa dabcan waanan ogahay ilaa ay xad meelo way jiraan soomaaliya oo bacyaashaas samaysta oo dhiga way jiraan meelooyin waa laga yaabaa laakiin ma maraynaayo in arrintan dhiiqada ama shamiindada laga dhigayo war dhan hee inaynan biyaha liqin sidaasoo kale shamiindo oo kale looga samaynaayo ma fila inay soomaaliya ka jirto ma umaraynaayo aniga ogaalkayga intuu yahay marka bacda waa laga yaabaa sidaan islee ilaa axad marka allah idin barakay cid alle ciddii aragta videogan bal ha sheer garayso si dadka at least ay u ogaadaan dadka baadiyaha degan khaasatan maxayna qaarkood u jeedo mobelle haystaan nacam mobelle haystaan bal waxaa ka mid ah waxyaalaha qaraa'ibta cajiibka ah qaar dadka ka mid ah oo baadiyooyinka noocan oo kale jogaana lasoo xidhiira marka qaarkiisa marka videoyadeena qaar way fiirsadaan waa sax haddii marka qaarkiina aad aragtaan allah idin barakeeyo isgaarsiiya dadkiinaan adinka wax qabsan kara badankooda intaan dhegaysta dadkan waxay leeyihiin hay-adaha naga soo gaarto hay-adaha saha noo samayso hay-adaha sida noo samayso kuwa localka ah kuwa internationalka ah kuwa caalamiga ah iyo wixii lamidka ah xaaladdan waa xaaladii roobdoonka nacam
حالتنا وحالتي سلات دي إلهي سبحانه وتعالى لغبري لها لتكن لها حالتنا وحالتي إلهي لو خضوع لها حالتنا وحالتي إلهي قعمها لو تاقي لها تبارك وتعالى حالتنا ما هن حالت هاي أذكري لغو خاسي يرو أولو روغ هاي أضحان السوق قاران إيوح لمتك نعم شعب كنو يدبينه دبكي أنتو كبتتي أيا كامر والبا وريو والبا أتغا السيئة وحفق أقلنا وريها ما هن وراحان إلا فق أقلنا لا لكن إنتان أرق نويان أبيك أنا أدرت ما لغيابا وريها وحولي هاي ما حد عالم بقعد سنة أساطها هاي بدنا مركز يدك أفك فرنايا ما مضي أضيقي لن يردي وحليه عالم كان السوق قارو كذا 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 وحلا مثلا قار كم يدك وجدا وإلا ذيهن حول بدنا هيستان لكن طالة ما أركان لباتنا هيستك لك مثلا مرة وهدينا عن قرح على الداسي محاضرة قارها إن شاء الله تعالى كجيرين دونا وأنا ديارين آيايو إله إذن كيسا إنت أن أركي فيديو يكرا جدوان إيه دت حولات تربضا أري تربضا حين قيل عجيب لا isku darsado haysta adu jeedid kunta meeyo boqolaal ayagoo haysta ayaa waxa leh dhibaatoan haysta caalamka naga soo gar oo laba saddex geel maad gadi maad snoris maad nolosha yani ma khan dadkan waxba haysta wallahi waxba haysta subhanallah aan video wasi wada markii insha Allah taala degmada doolow oo safarka lagu weelinayay ayaa sheegay in xaalad adag ay wajahayaan xoolo dhaqatadan oo ayna ka baaba'ayaan dunyada ay dhaqanayeen loona baahan yahay in loo gurmado ee qalbindayn ku soo sameeynaa yaqaymay ee dadka dibadda ee qabaan waxa soo gaano ee waxa soo bilaabnaa fuulada qofay oo sayban somarnay oo ka calan baa hadda joognaa waxaan rumaynaa si aad ilaahay abdullahi xawdi ku gudbi ilaahay oo dhahan si gaar ah in la yiraahdo ee waxaanana ku aragnay wax dadka bilaabanka ay dhahooda ay kaga qaadan karin ama aysan ka qoraday qaban karin xoolo baabay oo geel iyo ari iyo looba isku jiro oo maamay oo xareysan oo gacanta lagu siinayo raashin inay midna baa ku arkayseen abaadashii sawir bixiyeen aqabado aad u fara badan oo dadka aysan ka bixi karin xaalad adag ah baa taasi soo aragnay ama waxa xaalad u baahan gargaar degdeg ah iyo garab qabasho degdeg ah u baahan weeyaan waxaan rabaa markii aan baaq u joogino markaa waxaan rabaa Allah subhanahu wa ta'ala inaan barino oo naga qaado abaarta iyo dhibaatada deegaanka ku habsatay inuu Ilaahay naga qaado roobna si aan markii hore Ilaahay ka codsanayna marka labaad dawladda federaaliga Soomaaliyeed ee anagu aan hoos tagno ka tirsanahay gobol ahaan waxaan ka codsanayna inay soo gaaraan dadkan ayada ee mas'uuliyadda ka tahay ee mas'uuliyadda qaaday ee ayada hoos yimaada ee Ilaahay ka sugo ayada sugaya ee maxaa ku raadaya ayada ka tirsantahay inay dawladdaas la soo gaarto raashin biyo gargaar dawo wax Allah wixii karaankeeda in la soo gaarto Allah subhanahu wa ta'ala ha ka dulqaado nacam waan arkay dawladdu is abaabulaysa waan arkay khaasatan wasiirada Qadiija Macallin waan arkay ayadoo ololihi ku jirta Allah subhanahu wa ta'ala ha u fududeeyo ayaan leeyahay walaalahana insha Allah ta'ala cid alle cidii videogan aragta qeylada hala dheereeyo xogaa hala qeyliyo insha Allah ta'ala dadka way arkayaan Allah subhanahu wa ta'ala adoomadii soo hee adoomada kale uu isticmaala dabcan Allahna subhanahu wa ta'ala asalka wax weeyaan oo ka bariyeenana roobka inuu u soo dejiyo maxay roob haday helaan cid u baahan yihiin malaha videoga kalaan waa kana ku khatimeena insha Allah ta'ala videogan waxa iska le daljir نعم دل جل أياس كله لبضبة وحن إسكودة إن شاء الله تعالى اللينك إحنا صوديك إن شاء الله تعالى بإذن الله هوسي ما ده دقمة الدولة وقبل كجده بيرتير واتنكو ودو طوله أو عنو تقني دول كان وحاسا عمي سي عبارتا كجرتا قبل كجده حوالحنا وحي تقي وعبارتو قادي ماها انت كلا وحي يشي وحي قريان عن هيسان وحاوي هذين والبوحاوي والسي جيدة هيا وحي كهر والحرين هيا waxa kale to waxa weey ilaahay baa u maqan wax ka meel kale lagu la dhaqaaq lama yaqaan abaar baahsan oo 8 sano aanan gada ka dhicin baan ugu dhaxday haddii dibkan waa dib rabaani oo dhacay weeye dul hadda wax hadda dhaxda laga sheegayo ma aha haday geel tahay haday ari tahay haday lo tahay wixii la soo dagaalam karo waa la soo dagaalamay haddana waa la gacmadeystay dhirtu waa soo gantahay oo male wax laga goosto xoolaha inta wali si harsan lama sii daayo oo xerada kama soo faan saa wax ka horeeyaba ma jiraane dadku waxa ay noo sheegeen in ay tahay tii ugu xumayd oo soo marta 10 sano ee ugu dambeeyay 3 sano xoolahan gacanta saaran ugu biidaynay 3 daadoon waxa way waa dhameer oo ugu hoose haddii wax hadda iska baaba oo dhintay idinkaaba kor jooga waxa kale oo hadda intaan 4 koono waxa way ka tuulada guriga ugu yar ya inta la kulabaa kale oo qaar ee jiifan ayay joogan 3 sano xoolaha gacan ku sidbuu aha abaartii xawayeeba ka ayaa ka badatay
جحري إيو بيري تير لبتولو أو وحكا يرتبان كيلومتر وقوي كونفريت كحيقة دولو وبيقى داوو كما فوقا أو بيالعاني كما جرتو لكن دادك هالكا ديغان أو أول باد دايالها وحان نلاشو دو كتير سنايد حولها حريهو دو مرتين حاوي حاوة بكسبرني ماشي مرها يعني إلهي باقوك أنا كان واد إذن كلبتين وادو جيدان لكن دادك باب كدب الجورو ساكد دو جيدي أو وحاوي حال دو تسأل أوك جهي سمان كود أسوقنان كدب ديغا مدن وحان نو دوهر كلول بيغنيتو وريه هذا الكيس أيام حغير إن شاء الله تعالى وحجر كنهاية خاصة أيضا نفط الكوارن ويدهان وهذا ودر كيسين وذي جيل بدن لها أريض لها أطير بدنا إنه ده هاي هل أيضا هنرسو جارا هنن صوت أقوله وحلا متكا سيدا سكره وذي كانوا أوجدان وأوجدان لما أنت هذا يعني ده حرال ويان ده حرال ويان سيدا درت هذا كل راب لأنت وعيلت نعم جلته إلهي تبارك وتعالى وحن كبرينا مركل أي مركل إنه الرب أدئيه إنه الرب سي الله سبحانه وتعالى لكن أرنتها ذات كما ذات دنجرة ذات كما ذات تباريسا ذات كما ذات أنوحيسا ذات كما ذات قاجيسا ذات كما ذات وحبانا نهيسا على لسوقارو أنه نعم على لسوقارو نفتر كينا نحينا وحن أرده هنا وحي تاي دولة دي مسؤولك هاي أن أين أولجينا باش عالم كإيو هاي أبهان إيو إنه وحاليان ما هاني هاي وح مهجاجيان وحن تشي دونا قدوميها أو هالايا أنا لما خشين دونا وحير كذب لكن أنت أن دونا وحيت هاي تدك وين إسقاط عن وين إسألكان قف كحولها له وأنا أتليست وأبودي كرا حوليه سواء كمد أبارته وأنا كنت أشتغل لول كان الدقيني عقليا وأنا شقيا لول كان حالتي سيصير أنت هاي سديس أنا حالتنا كل جنيد هن أو روبل أنت أمر روب يريد إسكده سديس روبل أنت ما يسند عين طبعا لكن وحي أولد جيران سنة إلا بس سنة وحي لم يتك ما يند عين روب في عنو أي مركزي أي هلان ما يصدقين ساسو كل أولد جيدان أبدنا يا مركا قفك وإنو هي كوشي تشتا قفك وإنو سيد ديار قروة عقلي وحنا نوسي واسدا ما أذينا إنو حالدن كلي برارجين إيقاتها والله كلي برارجين إيقاتها محايا لي وحنا أركينا أيهو أون ماهن منتالتي قود أحان صومالي دينا بدن كينا نقود جيرتا وحيتهاي قفك أسو كنتون كون هيستا يا كنتون كون أسو هيستا والله وحنا أرقني كنتون كون قف هيستا oo dhahaaya hal isoo biilo $100 la isoo diro $100 la isoo diro $300 la isoo diro wixii la midka qofka oo biilka way disanayo oo doona inuu biilana anaga aragnayo muhaadaradan kale ee cid al cidii daawatay muhaadaradkaasi hal sentimeter dhulku xaqaa nacam musqulee xaqaa markaas ay weydiinaan sheekho dukaan u furan inta leeg u fiirso dukaan u furan inta leeg lacagta ku jirta dukaankaasi waxay leegtahay 4,000 $10,000 oo cash ana anaba ku og inay u taalo aniga hal senti ima yaalo waa kuwaas intaas oo deenal igu leeyahay dowladda ay kabto ciiraan qaata waana shaqeeyo oo ijeeda mashquulaan xaqa waa tan shahaadada ee shaqadeeda iyo waqtigan galay kada maxaan sameeyaa mukudan baabaya hey hadii aan dhawr isdabara marka qofkii asoo dahab ku fadhiye ayuu in is arkay qofka Soomaaliga qofkii asoo xoolo haysta ayaa hey u shaxatamaaya waa ciladna haysta ilaahi tabaaraka wa ta'aala khana ahna wada si dhamaanteena hal mar gudoomiye hadalkiisa aan geeyo إن شاء الله تعالى ماش هاسي أين كسو قتمنا هذا الكوان بديهرا لنخذ وكنا بسم الله أوكي حقو فريكو عدن إن أي كهول قلان أرنتان أبارتا أدريا هايدها دقمدان ديقان ديق علي بشار وقدوم يكو حيقان كدقمدا دولو مرحبنا هايدها دقمدا ديقان إن مركي وروب دعاي وحقطان وحرفنا وان هايدها الكام باقو قدريا حلقي وحلق قلان لها والي تشوغا كل ورد حمام بضان أمي إيميل فرب انت اسكري اي قفنا مارك الروب قد اهي مارف نوعيني هاي هاي ماداني وحقبتان اهدي انساسي سميان بيره مارك يسوقو عان فيديو سيدو كلاكسن يوجرا بيره مارك يسوقو عان اي وحي كينان قلي خار كميدا يدعسيهين اي كينان سوق سوق ليان مارك اساء بيره ليدي سوماليه وحي اي بيرانا ايين كوسو تعبالين وكبارا عدك قدت انا انجلي محيل قلي كلا الله كينا سوقي dadkii baahna ama dadkii wax ka gadan lahaana macaawina loo fidiyay subhanallah allah aqli ajeeb ma hanu dagay anaga aanan ogeyn roobka hada sida ma maqan yahay hal hayad iyo waa arkaysa oo dhacda roobka mar alla marka uu sida u bilowdo dhulka cagaarkii u bilaabo hay'ada meel kale taaga mar meel kale istaaga mar dhaa waa kuwana hayadii gargaar fidinaay bacyaal bixinaay oo guriyo laga dhigto galeydi bixinaay kada si dadku wax u abuuraan si dadku uga faa'iideysan roobkaasi أخلينا حتى أسأل ولدك أنت أصبح سوق تمايا بارك الله فيكم اللهم أدن عرضا لباتذا دقالك أبارتا
وحيالهن جود هان كوجن يعذر كان إلى هن نقود الخاطر رمانت هنا. وجزاكم الله تعالى خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صديق ليس ينفع يوم بؤس قريب من عدو في القياس وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي عمرت الدهر ملتقى.